wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare hodan iyo waa mahadsan yihiin farxan anaa ku filan intan mudane madaxweyne mudane guddoomiye mudane ra-iisul wasaare ee ra-iisul wasaare ku xigeen ardayda oo aan qur-aanka ku fiicnayn waxay jecel yihiin inay u dambeeyaan looxa marka laga baxaayo si macalinkoo daalay loo yidhaahdo iska tiiri looxay barito isu keenkeena ma rabo inaan idinku dheereeyo arrimaha bulshada dadkan oo dhan bulshada ayay u shaqeeyaan arrimaha bulshada ee laga sheekaynayana waa meesha dowladda iyo shacabka ay iska qabtaan marka hadda waxaa laga wadaa waxbarashada caafimaadka dhallinyarada iyo isboortiga haweenka iyo xuquuqul aadanaha iyo deegaanka iyo cimilada meelaha weeye meelaha hadda la doonayo in la sheego marka ma doonayo inaan waqti badan aan idinka qaado wax badan oo kamida waad la socotiin laakiin waxaan rabaa inaan sheego waagii hore waxaa la dhihi jiray ma geedaa tabar loo hayaa dadkii yaaba dhimanaya haddana xukuumaddu waxay u aragtaaba geedaha iyo cimilada in laga shaqeeyo qayb ka mid oo nolosha oo u waaweyn haddii aan haysanno 8,000 oo arday oo jaamacadda ummadda wax ka dhigata oo lacag la-aan ku dhigata oo 2,700 kamida sanadkan ay galeen wasaaradda caafimaadku 6 bilood ee lasoo dhaafay 8,000 oo qof ayaa lagu daaweeyey si lacag la-aan ah oo ay ku jiraan ciidamadeenii naftood hurayaasha ee ku soo dhaawacmay dagaaladii lagula jiray khawaarijta haddee haweenku waa lafdhabarka wiilasheenii yaryaraana oo da'yarta ahaa waxa ay soo hoyeen koobkii da'yarta qaaradda Afrika oo meel aanan weligeen gaarin ee ina gaarsiiyey waxaana u sabab ah wasiirka dhallinyarada ah ee isboortiga inoo qaabilsan wasaaraddeenna arrimaha bulshada ka shaqeyso shaqada iyo shaqaalahay dadka qaar u yaqaana laakiin waa wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada 3 milyan oo qof ayaa kaalmo la siiyaa bil kasta oo heerka faqriga ee hoose dadka la doonayo inay ka soo saarto 650 xirfado iyo shaqo ayaa loo tababaray haddii aan iraahdo waa la tirinayaa hawlaha bulshada dee hadda meeshan laguma tirin karo laakiin waxaad wada xusuusatiin in madaxweynaha uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo mataliya ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka uu soo xiray shirweynihii waxbarashada qaranka oo raad weyn ooga tagay bulshadeenna iyo qaybaheeda kala duwan aada iyo aada ayaan u rabaa inaan soo gaabiyo su-aalo badan oo bulshada ka mid a horaan ooga jawaabnay kuwo kalena waa ka jawaabi doonaa laakiin waxaan jecel lahaa inaan runtii aada iyo aada ugu mahadceliyo haddaanu amniga jirin oo dib u heshiisiinta aanay jirin oo difaaca dalka iyo xoreyntiisa aanay jirin oo dhaqaalaha doctor cilmi uu ka hadlay ee canshuurta aada bixisaan aysan jirin wax shaqa ah oo bulshaa oo la qaban kara haba yaraatee ma jirto aad iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahiyo haddaanay jirin soomaali dunida heshiis la-ah oo naga soo wada oodan dee xabsiyadaanu kusii gurmi lahayn dadkeenna oo qaxooti oo lasoo tarxiilayana waa la arki lahay laakiin ammaanteeda waxaa iskale wasaaraddeenna arrimaha dibadda iyo soomaali dunida la heshiis asalaamu calaykum